maantay oo ay taariikhdu 12 Febraayo 2023 waxa magaalada Xardheere oo ah halka laga xoreeyay cadawga Al-Shabaab bil ka hor ina waxa nagu soo booqday difaaciyada hore oo ciidanka wasiirka wasiir dawladda wasaaradda tamarta biyaha iyo xilbanaanta federaalka ah ee ku matala bahda Raacir ee dawladda federaalka ku matala ayaa nagu soo booqday halkaan waa meesha ciidanka fadhiga u ah waxaana ka socda howlgal aad u ballaaran waxaan runtii uga mahadcelinaa xilibanaanta iyo wasiirka midnimada ay muujiyeen iyo sida ay u soo booqdeen oo u dhirigeliyeen ciidamada guud ahaan ciidamada qaranka iyo kuwa maaragtay daraawishta galmudug iyo kuwa qabaailada ee deegaanka oo wajahaya cadawga qawaarijta ah oo runtii banaystay dhiigga ummada Soomaaliyeed ayna ugu baxday in ummadeena midna gowracaan midna duugaan midna dilaan ugu baxday insha Allah taala xilibanaantaasi wasiirkaba waa u mahadcelinaynaa waxaan sidoo kale rabnaa inaan halkan ka sheego inay ciidamadii kala duunay iyo saraakiishii halkan joogtay oo howlgalka ku jirtay ay runtii u noqotay arin aad u maartay u soo jeedatay u noqotay boqoshada xilibanaanta waxaan rajaynayaa inay dhageysteen tabashooyinka iyo culaysada ciidamada haysta ayna gaarsiin doonaan meelaha ay qusaydo intaas kadib waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto dadka reer galmudug waxaan rabnaa cadawga inuu san bisha ramadaan la soo min oo anagoo nabad haysan aan soono inaan soono ramadaanka aan soono nabadgelyo ku soono cadawgaas oo naga kacay aan soonana waxa naga xigta hal bilo bisha Shacbaan la yiraahdo bisha Shacbaan fadlan aan awoodeen isku geyno in cadawgaas iska saarno iska sifeyno wax yar baa haray way cun qabateysan yihiin gaajo u dhimanayaan xoolo ma haystaan waxay cabaan ma haystaan waxay cunaan ma haystaan rasaas ma haystaan aan hal mar israacino oo qofkii qori qaada karana qori ha qaato qofkii dhaqaale ku bixi karana dhaqaale ha bixiyo waliba ganacsatada reer galmudug oo meel kasta adduunka joogaan waxaan ugu baaqaa ciidamada ee aaga xardheere iyo aaga ceeldheer iyo aaga maaragtay qaybaha dagaalka uga jira fadlan soo taageera lacagtii baad ahayd oo cadawgu aad sii jirteen waxaa maanta uga faa'iideysan kartaan in cadawgaas lagu dabar gooyo dawladda Soomaaliya waxa uga mahadcelinaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaybaha kala duwanba sida ay uga go'an tahay in cadawgaas dalka lagu xoreeyo oo runtii ku bararay waxaan isleeyahay maanta qofkii isla Shabaab aan nool Shabaab waa dhintay mana dhicin adduunka taariikh waxa la yiraahdaa awood kasta oo absolute power ah ama maaragtay xukun kasta oo qaab darro ku dhisan ma gaaro 2 decades ma gaaro ma dhaafo 12 sanaale ma dhaafo Shabaab intii haddana la joogeen 20 sanay mare gadabkooda go'ay xabta laga soo maray galgaduud waa laga xigaa laamiga waa laga xigaa galmudug insha Allah taala way ka baxayaan waxaan u baaqaa ummada inay adkaysato waxaan u baaqaa dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah inay dadkii barakacay oo intaas oo sano cadawgu uu ku fadhiyana in gargaar degdeg ah laga soo gaaro in maaragtay la soo caawiyo dadka qurba joogta iyo dadka reer galmudug ama qaasatan deegaanadan degana waxaan ka codsanaa inay soo gaarsiiyaan walaalahooda gacan inay soo gaarsiiyaan insha Allah taala aad iyo aad u maasan tihiin ilaahay idinkiis bishaan bisheeda Shabaab isla gaari meen reer galmudug hadaanahay waxaan gaari doonaa in baawurka xamarka soo baxa qofka uu gaalkacyo ku tago asagoo cabsi aan qabin hadii la yiraahdo dalkuna uu noo dhismo wadanka jidadka dhismi lahay hormaran gaari lahayn kaluunkeena la soo bixi lahayn shidaalkeena qodo lahayn waxa naga hortaagno waa nimankaas cadawga ah oo ummada dhigoodana banaysay aan ugu baxday inay maalinna nin gowracaan maalinna gabar kufsadaan ay ugu baxdo aan iska qaadno dulligaas aan iska qaadno waa iska qaadi karnaa ana u midowna Soomaaliye guul insha Allah.